soo dhawaada warka duhurnimo cala sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare gambeelka furada warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo jimcaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah khilaaf xooggan oo soo kala dhexgala fila soomaaliya isla markaasina loo aanaynayo ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo isla markaasina siyaasadda kukala qaybsamay hase ahaatee fila soomaaliya abaabul wada iyo khayre oo lagu kiciyey qaar ka mid ah wasiiradiisa isla markaasina siyaasadda dalka oo washwash ahay waxaa bannaanka usoo baxay khilaafka ugu adkaa uguna weynaa oo afar sano kadib soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan fila soomaaliya khilaafkani ayaa u dhexeeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo guddoomka baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal waxaana uuna saameeyey hay-adaha fulinta iyo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaya in habeen hore xildhibaanada la kulmay madaxweynaha ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda khayre ayna kasoo hor jeedaan qorshaha ra-iisul wasaaraha ee ah in loo laabto doorasho dadban isla markaasina uu ku raaco madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mucaaradka intiisa kale fila soomaaliya ayaa abaabuleysa in baarlamaanka iyo wasiiradaba diidan qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo ah in laga wada hadlo doorashada soomaaliya nooca ay noqonayso iyagoo madaxweynaha ka taageeraya qorshihiisa qof iyo cod ahi ee aan dalka ka dhici karin balse ujeedka yahay in waqti lagu lumiyo si loo helo muddo kordhin ilaa laba sano ahi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa u tagay dhuusamareed inuu madaxda maamul goboleedyada dalka kala hadlo arrimaha doorashada waxaana la rumaysan yahay inuu kaga aragti yahay inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ahi ee keliya madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa ogol yihiin lama oga sida uu noqon doono xaalka soomaaliya hase yeeshee waxaa sii xoogaysanaya khilaafka madaxda dowladda kaas oo ku saabsan doorashada dalka isla markaasina ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa si toos iskugu dhiibay mucaaradka awoodda badan iyo maamul goboleedyada oo iminka doonaya inay talada dalka gacanta ku dhigaan madaxweyne farmaajo ay ka maruujiyaan hase ahaatee farmaajo ayaa halkaasi tagaya saacadaha soo socda isla markaasina waxaa macquul ahay shirkaasi inuu natiijo la-aan kusoo dhammaado maadaama madaxweyne farmaajo meesha uu ku dhigo aanan marnaba laga fuji karin si kastaba haatee calansida media ayaa isha ku haynaysa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka fila soomaaliya fadlan nala joog dhinaca kale xog xasaasiya somalilan oo ka hor timid qaadista dacwada ka dhanka ahi loogu yuusuf oo inta badan lagu eedeeyey ama baraha bulshada lagu arkay inuu 20 milyan ka dhacay reer muqdisho xukuumadda somalilan ayaa gebi ahaanba diiday in deegaanadeeda laga furo dacwad ka dhan ahay looga yuusuf cali loona yaqaano maxamed cawaale oo ah maamulaha iyo milkilaha shirkadda fiyuujar lagu soo eedeeyey arrimo xatooyo sida ay xog ku heshay warbaahinta qaar looga yuusuf ayaa muddo ku siman 1 bil ku xidhnaa magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyada oo ay haysteen hay-adda f r c iyo qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir isagoo markii lasoo daayey u safray deegaanada somalilan isla markaasina maray dhinaca dhulka ahi looga iyo xubno kale oo ka tirsan shirkadaasi ayaa loo haystaa lacag ay dhigteen dadweynaha magaalada muqdisho kuwaasi oo loogu sheegay inay faa'iidi doonaan ama faa'iido loogu saari doono suuqa sarifka ee lacagaha qalaad loo yaqaano forex sida ay ogaatay warbaahinta xukuumadda soomaalilan ayaa gebi ahaanba diiday in dacwada ku saabsan eedeysanaha loo haysto mulkilaha shirkadda lagu furo maxkamadaheeda xilli uu looga yuusuf ku sugan yahay gudaha deegaanadaasi somalilan ayaa ku doodaysa in muwaadinkaasi uusan wax dembi ah ku galin deegaanada somalilan isla markaasina maxkamadeeda laga furi karin kiis yaalla magaalada muqdisho looga yuusuf ayaa horaantii sanadkan magaalada hargeysa kulan kula qaatay wasiirka cadaaladda somalilan taasi oo la rumaysan yahay in go-aanka ay xukuumadda somalilan qaadatay uu qeyb ka yahay kulankaasi shirkadda oo iminka u leeyahay ninkani oo ka mid aheyd shirkadaha ka shaqaynaya suuqa sarifka ee lacagaha qalaad ee forex oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada muqdisho ayaa gebi ahaanba albaabada loo laabay dhinaca kale tirada kiisaska cudurka caabuqa 19 oo laga helay gudaha soomaaliya oo kordhay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya marwo foosiye abikar nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee caabuqa 19 ku sheegtay inay caabuqa 19 ay ka bogsadeen 19 qof oo cusub taasoo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 1444 qof marwo foosiye abikar nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey 23 xaaladood oo cusub caabuqa 19
oo kala jooga Soomaaliland 7 iyo gobolka Banaadir 16, taasoo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 3,106 qofood. Bukaanada cusub 18 ka mid ahi waa rag, 5 waa dumar. 24 saac ee ugu dambeysay ma jirin bukaan u geeriyooday caabuqa 19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaarayaan 93 qofood. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. warbixin xasaasi ah oo aan ka diyaarinay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ma wuxuu rabaa badbaadin dowladnimo mise mid uu isaga isku badbaadinayo? Xog xasaasi ah ayaa soo socda, fadlanala joog. Sida ay calaamada media u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo madaxweyne Farmaajo ay kala fogaadeen, taasoo lagu sababeeyay in Qeyre uu ogaaday la socodkiisa madaxweyne Farmaajo uu walwal ka qabo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo hantidiisa, waxaana uu go'aansaday inuu iska bari yeelo samaynaya wax walba oo garaankiisa ah uu ku muujin karo in la aamino mar labaad, maadaama looga bartay dhagar iyo khiyaano uu horay ugu sameeyay saaxiibadiisa siyaasadda. xogta aan helayno ilo wareedyada ayaa calaamada media u sheegaysa in ra'iisul wasaare Qeyre uu ka diiday madaxweyne Farmaajo in awood ciidan loo adeegsado xubnaha mucaaradka, isla markaasna la sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn oo xoog ahay. ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasin iyo dowladda Qatar in danta shaqsi ay ka muhiimsan tahay danta Soomaaliya uusan aqbali karin wax muddo kordhin ahay. ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri dalka doorasho la isla ogol yahay ayaa ka dhacayso, maadaama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka baarlamaanka ka hor caddeeyeen in aysan qaban karin doorasho qof iyo cod ahi muddada u harsan. sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ahay in la qabto doorasho dadka Soomaaliyeed raalli isaga yihiin, loomana danayn doono shaqsiyaad raba in dowladnimada uu burburto dartood. haddii sidii ay rabaan loo yeelin, waa dhammaatay waqtigii awoodda dowladnimada loo adeegsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee rabitaankooda ayaa ka shaqaynaya dalka, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. madaxweyne Farmaajo ayaa si cara leh ku yiri, Qeyre waa ay khiyaantay adiga, waxaana kuu sheegay in aan muddo kordhin qasab ahay samaysan doono, awood iyo xeelad ba adigana uu waqtigaagii dhammaaday. xogta soo gaartay warqabadka calaamada media ayaa intaasi ku daraysa in ra'iisul wasaare Qeyre uu la midoobay xoogaga isbeddel doonka, waxaana ku midaysan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda xisbiyada qaran ee hoggaamiya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. halka madaxweyne Farmaajo ay isku dhinac yihiin guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo xisbiyaasha nacamlayaasha u ah hoggaaminaya ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi Salaad Cali Jeele Cabdulaahi Sheikh Xasan iyo Fuusiye Sheikh Aadan, iyadoo la og yahay xisbiyadaasi inay yihiin kuwo loo samaystay in lagula dagaalamo madaxda xisbiyada qaran. madaxweyne Farmaajo ayaa wada isku daygii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu ku fashiliyo shirka labaad ee wada tashiga dowlad goboleedyada dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka tahay, kaas oo looga hadlayo nooca doorasho ee la qaban karo muddada yar ee harsan. shirkaasi oo dhowaan ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, sidaan hore usoo sheegnay, shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka waxay isha ku hayaan waxa ka soo bixi doona shirka wada tashiga Dhuusamareeb, isla markaasina maalmaha soo socda halkaasi laysku horfadhiisan doono Axmed Madobe iyo madaxweyne Farmaajo. muddo khilaaf ka dhexeeya ayaa horfadhiisan doona Dani iyo madaxweyne Farmaajo ayaa horfadhiisan doona, asxaabta kale muddo kale ayay ishorfadhiisteen. si kastaba ahaatee, Qeyre waa uu dhex galay, haddana waa uu dhex joogaa, ma oga wixii kasoo bixi doona halkaasi. dhinaca kale, ciidamada maxkamadda qalabka sida uu xukun adag ku riday askari dilka geysta magaalada Muqdisho. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay xukun dil ah toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horay dil ugu geystay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. liibaan cabdi faarax ayaa loo haystaa dilka allah u naxariistay marxuum maxamed daahir siiyaa dilkaasi oo ka dhacay degmada Hodan 10 December 2019. kadib dilkii marxuumka, 3 xarig le liibaan cabdi faarax waxa uu u baxsaday gobolka Galgaduud. warqad cabasho ah oo ay ehelka marxuumka ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno eedeysanaha ayay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida u dirsadeen 15 December 3 kadib dhimashada marxuum daahir siyaad. intaasi kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbaday taliyaha nisa qaybta galmudug in ay sharciga horkeenaan 3 xarig le xooga dalka liibaan cabdi faarax. 5 Abriil sanadkan ayaa ciidamada amniga nisa ku wareejiyeen saldhigga booliiska garoonka Aadan Cabdi oo markaasi laga soo dejiyey eedeysanaha, waxaana isla xilligaasi baaris dheeraad ahay ku sameeyey laanta dambi baarista ee booliiska CID-da.
سدح طبعاً كي مي أي لوري تي حفيز كهير إلى لين تعيد مدى قلب كسيدة أيدي سن الليبان فارح عبدي أو أي مركز قرصور كعيد مدى قلب كسيدة ويديستين إن لو قدبيو حبسي قد حي قرسوغان أو أها حفيز كهير إلى لين تو إسنا إسكو هولي باري تان كالي أو ديري أه أيا أو قدام دينتي محكمة ويديستي إن لم ديو أيدي سنة الليبان عبدي فارح سدح طبعاً كي جون بشي أي نصور دافني شان طبعاً كبشي ندافتي أيا لو بلماي فردي محكمة وحانا دينا عيادة دعوة دا إيه كلا أه حير إلى لنتا إيو قرينة إيدي سنة سي سيمن لو سي يي فرصدو أي كسو بندقي كران دودها لحرير تدفاع شان طبعاً كبشي ندافتي أيا لو بلماي فردي محكمة وحانا دينا عيادة دعوة دا إيه كلا أه حير إلى لنتا إيو قرينة إيدي سنة سي سيمن لو سي يي فرصدو أي كسو بندقي كران دودها لحرير الدفاع إيو عدي ما هدن بموجين إيو كوا بري يالايا إذا سنة هلاوات وقدم بينتي محكمة دايا قو أنك سوصار تي شالقلن كي دنبو حانا أين في حكم لي وحين حكم تي ليبان عبد فارح دل توغ شاهي كو حكم تي قصاص تمرحوم محمد داهر سياد سيداو شيغي دين عيادة دعوة دقا شان لسري حسن علي نور شوتي قدوميها محكمة درجة دا كوبا دي عيد مدى قلب كسيدا